السلام عليكم صاحبنا qiimaha waqaayaha badan ku soo dhawaada channelkeena fadlan haddii aad ku subtay channelka subscribe saar sina share garay aad baad u mahadsantahay channelka wuxuu saaran yahay profile-ka marka soo booqda YouTube channelka oo profile-ka saaran aad baad u mahadsantiin saaxiibada Arsenal fans meel walba aad joogtiin maanta shucuurteeda lama soo koobi karo idna ma qiyaasi karto dhaawacii shalay ninka la yiraahdo Kai Havertz kadib Arsenal waxay samaysay wax aan laga filinayn dhaawaca Kai Havertz si haddii loo eego Arsenal fans ahaan problem nagu yahay dhinaca haddii loo eegana maaragta faa'iido weyn noo ahaa ninka la yiraahdo Eze Arsenal bilihii ugu dambeeyay way daba socotay laakiin ugu dambeyn way isaga baxday Tottenham inuu ku biiro ku dhowe kadib shalay dhaawacay Kai Havertz Andre Berto ninkaas leejansana ninkan ilaa intuu nooga maqnaa kooxda ninkan mar hore in loo keenay Arsenal mar hore dunida oo dhan gumaada leh walle shaqada nin walba shaqadiisu ku fiican yahay marka lagu leeyahay director hadduu nagu dhac Kai Havertz markuu dhaawacmay kadib directorka Arsenal wuxuu sameeyay hal qool oo waay bis wuxuu dhahay Eze la yiraahdo marka la wacay ku biiristiisa Tottenham mar hore dhamaatay kooxda waa iyo Tottenham heshiiska way wada gaareen Eze iyo Tottenham heshiiska shakhsi way wada gaareen laakiin hal telefoon oo directorka cusub ee Arsenal Andre Berto directorkaas hal call oo asi wacay kadib wixii dhan way isbedeleen ninkii Eze ahaa waa la wacay waxaa la yidhi Eze mi ahaa diyaaraan ahay hadda Emirates inaan ku keeno diyaar ma tahay mase lablabeesa kugu jiraa la Eze wuxuu daacad may kaa tahay migu ciyaaraysa mase daacad ay kaa tahay ninkii asaaba waash Eze wuxuu taagan yahay tan hal isku dheelo waay ma socon karta be oo hadda inaa isoo wacdi ma ay leedahay Arsenal ku keena hal dhah niyow Arsenal inaan ku keena rabaa imaw ashaan ninkii Eze la dhahay wuxuu dhahay khalaas way isku dhamaatay boorsiisa saas u watay asoo boorsiisa wato oo Tottenham sii socday uu soo laabtay garoonka ku soo laabtay kooxdii wuxuu dhahay niyow wax midin sheega Arsenal la hadl sheekada way dhamaatay dhinacaasay ka shidan tahay bis isla xalay haddana kooxdiya Crystal Palace waa loo tagay waxaa la dhahay lacagta Tottenham ku la heshiisay intee ahayd intaas inta 50 milyan ay ku la heshiiyeen kontonkii Tottenham ku la heshiiyeen waxaa la 40 waatan tobanka dambe gadaala ugu dareena sheekadana waa dhamaatay yeeraanka doorashadiisa la weydiiyay wuxuu dhahay ani Arsenal ah class ilaa ninkaas awalba Arsenal DNA u ahaa ninkaas dadka intooda badan ma yaqaanaan laakiin xidig academiga Arsenal ka soo baxay waa marka riidiis ugu weyn waxay ahayd inuu maaliyadaas mar kale dib u xirta oo Gunners mar kale u ciyaar hadda ugu dambeyn riidiis way rumowday Eze waa Arsenalna waa karkar sanadkan waxba lagama qaban karo dhageysa Eze garabkan geey Bukayo dhinacan dhig Yogres iska tuuro ama saas dhan ha samayn labada garab waxaa dhigtaa Trossard iyo ninka la yiraahdo Bukayo Saka ka boota directed labada garab waxaa dhigtaa ninka la yiraahdo Eze dhexda keen number 10 keen Odegaard meeshas uu igu dhibay niyo Odegaard ninka la yiraahdo Martin Odegaard dish laga cun had biswa Eze number 10 wali diyaar waa loo xirayaa booskas dishka maaragta ninkaas Eze cariiriga ninka loogu talagalay Eze waa ninka la yiraahdo Odegaard banaanka markuu ay tahay oo yacni jilinta ganaax inta la gelin wuu wax kale yaa kubad maqaar wuu wax kale yaa suuraba u qaybiyaa dadka nooc kasta uu gambiyaa laakiin mar haday jilinta ganaax imaado wuxuu leeyahay ciriiriga ma gali karaniyo waxa midin sheegaa barxadan keen inta isku garaacinahay barxadan keen marka ani waxaan rabaa nin dhul jabsada ah Eze hadda waa aragtaa dhul jabsada waa kubad inuu qabsada oo waxaas dhaxada daafaayado dhan dhulka ku garaaci karaa wali gool ku ansixin karaa laakiin nin Odegaard amal darbada kor leh ka soo riday nasiino u baahan yahay Odegaard waa laacib weyn wuu daalay kooxdan wuu ku daalay soo u taagnaa meeqasoo saas u taagan yahay marka Odegaard ugu dambeyn nasiino heli doona xitaa dhanka dishka mucjisadii kalena way joogtaa oo Newcastle academy ka soo bixin uu joogaa Arsenal sanadkan waxba lagama qaban karo marka saas ku leeyahay numberka 9aad kaliya waxa ku haysanaa Victor Yogres Gabriel Jesus Kai Havertz waa ogahay hadda dhaawac waa Jesus iyo Havertz dhaawac waa
laakiin dhaawac saas u weyn maahan raggaas way imaanayaan raggaas markay imaadaan saddex number 9 oo classica meesha jooga waxa ay sii dheer Ronaldo Nazario oo Isbaanishka kasi meesha ku jira weli dadka intooda badan way iloobeen Mikel Mourinho nin iloow ma ahan waa number 9 Arteta striker toos u ka dhigay ninkaas marka waxaa leeyahay Arsenal number 9 markaan uma baahan markan tuur Nuno Midwood jooga oo garabka saas soo burinayo wax jooga Midwood iyo Bukayo Saka horta labada garab toos hal iga dhigay Eze number 10 hal igu baroogay si hadheela baroogo ma baahan ninkaas Odegaard ha inasta ninkaas number 10 ha ii dheela dhaxada ninka la yiraahdo labada jakator kale lagu soo daray Declan Rice iyo Mikel Mourinho way isku dhamaatay خلاص kooxooyinka Premier League marka waxa ka soo dhow inay dhaan Bennett hadii wax la Bennett kara kooxooyinka qaar way Bennett lahayd horyaalkan Bennett way dheelaay imaashaha Eze Arsenal saas uma eka wali waxay soo wada cunug kale oo garab farta ka xiran oo Faransa inaan ka hor dhacmo rabo uu imaanayo ninkaas secret waay in la fashal lama rabo sida Eze amal maarayta wuu imaaday waa lagu dhawaaqay wuu Arsenal yaa maqli doontaa nin kala soo socdo oo garab weerar ah marka hordhac inaan ka bixin rabay macnaha dadka qaar ishooda maaragtay ka cabsanaya inay ku dhacdo ishooda caadi ma aan dadka qaar Kai Havertz dhaawacday waa marka Gunners sanadkan horyaalka waa Arsenal way tartanka Champions League inuu ahaanay bis ila Premier League xaggaas la iga dhigay waa kaas way isku dhamaatay ka hadal ma lahan Champions League aan ku xifaaltan dadkan la hadlooy ma ahan malaamilada Premier League ku dhashay ma ahan dadkan balansunay waa Barcelona Real Madrid Internationality si la mid ah PSG Bayern Munich kooxinkaas waaweyn Champions League ku balansunay yani masaakinta inay waxba iga cunayna waa ogahay Premier League toos u qaatay for fight inay igu siyaan wax ugu roog ma lahan wax la iga qaban kara laakiin hal problem aan leenahay hadda marka kooxdan hal qof ay bedel u baahan tahay hal qof in la bedel war Arteta ma la iga cuni karaa fulay waay waa nin baqdin badan kooxdan ciyaartooyda haysata adduunka koox haysata hadda ma jirto laakiin Arteta maalintii kooxdan xidigahan asigoo haysta koob Premier League inuu qaada shaki ku jiro kan wuu qaadaa Champions League waa ka rabaa Champions League u baahanahay kooxdan waxba lagama qaban kara marka waryaa idinku daalinay Eze wuu iskaweenay numberkiisa 10 diyaar way wuu xareysan yahay basaas mar hore la diyaari Smith Rowe sida loogu bixiyay qaanadiisu ku jira bis saasa leeyahay boorka laga jafa ninkan waa loo xiraa asaa ku wax kaleynay Eze number 10 iska soo bixiyay haddana 10 kale xiran doona war waxa nasiib way dhaaftay Eze waxaada nasiib way dhaaftay adoo Tottenham ku dhow lama filaan Arsenal oo imaaw haddana taas waxa uu sii dheer number 10 oo adi Palace u wadan jirtay Arsenal haddana oo qaada tan waxba lagama war wax aan ka dhihi kara ma laha nasiib way dhaaftay ninkan hebel wuu duceysan yahay markaa maqli jirtay Eze duceysan hadda wuxuu ka badbaaday qaabtii iyo barbareemkii Tottenham wuu ka badbaaday wuu Gunners soo imaaday number 10 wuu xiran doona kooxdiisa yaraanta iyo riidiisa wixii dhan way u rumooday aad baad u mahadsantahay saaxiibadeyda muuqaalkan meel dheer hal gaarsiiye soona booqda YouTube channelka profile ka saaran soo booqda meesha saar kaab looga baahan yahay Gunners dhiiga aan isgarab istaagno soo istaaga come on Gunners